بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الكلام هي واسر ونتنيه يا لقى سوق بيي هرت سير مية هي سيدا سوكله طبعا محوك قرنايا أو كش يجاي هذا الكاسي ولا ذا يدونا يا مصر أو طبعا نعم صوب حيسة للجريدة إلى جريدة إسرائيل برا مركز قدام بيسة طبعا هذا الكيشال يصوب حي أيا إسلا هذا الكن نتنيه لقى سو دسيي وشيغايا oo adkeynaya sidaas oo kale nacam markii ugu horeysay Israa'iil waxay qiranaysaa ciidamo tiro badan in laga dilay taas oo ku kalifaysa inay halkan qabato cid walba ay aragto ay ciidamayso alaabta Ukraine ka socoto kale hatta arooska iyo maxay inaan deynino la qabto wasiirka difaaca arinta ka hadlaa in Suudaan insha Allah taala sidaas oo kale nacam Iran nuclear ay samaysanaysaa way haysataa wayna baabi'in rabtaa ikada walwalka inta la eg maxaa hadda keenaya oo Netanyahu uu ku dhawaaqayo sidaas oo kale nacam Hizbullah iyo إسرائيل waxay isku hayaan koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil guud ahaan dagaal ba'an ayaa ka socda area-daasi Israa'iil waxay tusaysaa inay guula ka gaartay tunalay galaysaa waxay leedahay soo ujeedaan hubkan intaan la eg aan qabanay kada iyo wixii la midka ah Hizbullah wuxuu tusayaa waliba dhinaca ay kore drones-kooda ayagoo ay duubayaan meydadka iyo dhaawacyada Israa'iil ay u geysteen oo ay Israa'iiliinta ay dad kureysanayaan bal hal mar aan ku bilowno dhinaca iyo Israa'iil waxa ay sheeganayso خاصة تونلada ay dhaxmarayaan ay leeyihiin waa kuwii Hizbullah waxaana ka arkaysaa run ahaantii marka aad fiiriso tunelada Hamas iyo Hizbullah tunelada Hizbullah waa tunelo dabcan adiga dawladeed oo kale yani sidii u weyn yihiin in baawur ay mari karaan iyo wixii la midka nacam run ma yihiin been ma yihiin waa arin kale laakiin inta loo badinayo ama sida loo badinayo inay yihiin kuwii Hizbullah sida hataba qama ila fiirsada יש כאן מערכת מנהרות מאוד מפותחת שירותים מקלחות وخلال كل حيالة تنلذا אנחנו רואים כאן חדר שהייה שיכול להכיל פלוגה אפשר לשהות כאן אפשר לחיות כאן להצטייד כאן ומפה לצאת מזרחה לפשיטה ساد بدن أي ياله ودنع منتظر هوب بدن أي دبعا مش أوتها سي شيء عن أيها כאילו בזה ספק לאום לכוח יוניפיל שהיה כאן למעלה عدويات هاي מאוד خشنة المهم وحيكون نندعونا إليهن سو إن مشي إن حزب الله أكتنا وحكد لساي يعني هي دفاعية يتونا الله نقص ويررو حدانا كجارين كانوا كره هذا أوفر سميشوا لقي هاي وأنا بابين لها أيوح لما يتك هذا الواسد عسي لنعا حزب الله المرأة أدنو أيجنا أيوة صوبا لقايا شرطه ميلاد كي ترى بدنا إيه داوعيدي أي وجه سنة عندما إسرائيل يداد قران تعلم إسرائيل يداد قري سنة يعني كر أيا لقد دوبي الجزيرة صوبا لقيسا طبعا حزب الله يا لقصو خاطي سيدا هذا أما أخبارتي أخرى هاي وحضر كيسان وعيدنا إسرائيل وداد قريسان آيا ميداد كودا ووليبا لغو تلمامي سدح أفر أوضا سيدا الهليكوبتر جوجتا انتاسو وادنا كيسان صومهن سيدا لو وضو طبعا سيد في عن عدا لكن نعم وادنا كيسان سئلتها okay haddaan ku soo koobno intaasi maxaa kaaga muuqanaya marka dhinacan aad aragto yani in dagaalo ba'an ay ka socdaan waxna aan la isu reeban yani Hizbullahna inuu jugta ku haayo Israa'iilna ay sidaas oo kale sameynayso oo labadan qolo asal ahaan ay ahayd in qoladan dawlad maadaama ay tahay inay ka awood badan tahay oo meel walba qabsato meel walba gasho xaaladda sida uma socoto yani cagsigeeda u socota ilaa ay hadirtan hay'at shacab iyo maxay ahayd magaaladii kale hay'at shacab nacam iyo magaalo kale oo aad yani ay u burburinayaan jirta oo Israa'iiliinta ay soo galeen waxay ku taalaa dhinaca xuduudda cagafii intay u qaateen sidii Gaza yani loo burburinayay ayaga waxay ku tilmaamayaan dabcan dhufeysay noqon kartaa waa noo soo gali kara laakiin sarihii oo dhan dhulka dhigeen saasad arkaysaa nacam معهد نافع لتحفيظ القرآن وعلومه أديكيو أساقا أسل واد وذاكتان أراكيو إيتالكيو إنايانا مديريدي أقونتات كدافتا معهد نافع أونلاين waxa ay ku diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yar oo kooban ku baranayso iyo taxfiidka Quraanka Kariimka ah iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga xadiidka tafsiirka siirada iyo luqadda Carabiga halka waxa kugu diyaara macallimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiriiska waxaadna kala xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda معهد نافع لتحفيظ القرآن وعلومه ogeysiis muhiima كوسو دو مدرسة الفرقان أونلاين حفظين القرآن الكريم iyo tacliimta asaasiga madrasada waxa lagu barayaa akhriska iyo qoraalka xifdinta quraanka iyo tajwiidka tacliinta asaasiga madrasada al-furqan online waxa kugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh barista quraanka iyo culumtiisa fiiro gaara madrasadu waxay qaadanaysaa yar iyo waaweyn
wixii faahfaahin intaasi dheer fadlan kala soo xiriir lambarada shaashada ku qoran. bushaaro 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 dadweynow idinkuna bilkhayr dhaha dugsiga Al-Anfaal online quraan waxa uu kugu bushaarinayaa inuu qaadan doono fasallo cusub waxaana ardayga wax lagu bari doonaa isagoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga wadooyinka uu dugsigu bixiyo waxa kamid ah barashada higaada akhriska iyo qoraalka quraanka kariimka ah barashada salaada barashada ducooyinka iyo barashada luqadda afka Soomaaliga casharadu waxay ku baxaan aaladaha Skype-ka WhatsApp-ka iyo Telegram-ka wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda waxaan u gudbaynaa walwalka tirada badan ee Israa'iil ka soo baxaya wuxuu Netanyahu ku leeyahay hadalkaasi Iran waxay diyaarinaysaa hadwa sida madaxyo oo nuclear lagu xiri karo already waxay haysataa sawaariikh ilaa iyo Yurub gaari kara caalamka dartiisa aan u dagaalamayna waa sida caalamka dartiisa aan u dagaalamayna caalamkan badbaadinayna haddaan annaga Israa'iil aan nahay oo meesha ka baxno ogaada reer galbeed oo adinka meesha ka baxaysan sida darteeda inaadna badbaadisaan nala dagaalantaan xadaaradeena iyo nolosheena ilaalisaan dantiina ku jirta hadda ogow waxa la gaday macnaha yani sida hadalka loo dhigayo dadka faranqay waxay leeyihiin marka Netanyahu hadalada marka uu ku hadlaayo dabcan uu ciidamo urursanaya yani uu taageero urursanaya waxa la isku dayayaa Iran sida meesha looga saari lahaa horay in badan Netanyahu hadaladiisa waxa kamid ah Iraq way nagu soo socotaa sawaariikh haysata nuclear horumarinaysa Soomaha hadda tii ayaa la diyaarinayaa in dawlado badan la soo saaro gaariga si Iran macah ayadana meesha looga saaro bal arintaas ay la tahay sidaas oo kale waxaan soo gudbaynaa qirashada Israa'iil ay qiranayso dhimashada tirada badan hadda Xisbullah dhinaciisa wad arkaysaan عن معارضته. القضية ليست قضية سياسية بل قضية أمنية وأخلاقية. ما عارضته في القراءة الأولى على القانون فالوضع بات أسوأ. هناك جبهات أكثر مفتوحة وعدد أكبر من الجنود المصابين وللأسف عدد أكبر من الجنود القتلى فنحن بحاجة لمزيد معناه وحوليه انت هي الان كسعودي بهالمره وعدد أكبر من الجنود المصابين وللأسف عدد أكبر من الجنود القتلى فنحن بحاجة لمزيد من الجنود معناها خلادي حريديمka ahayd ayaa dabcan ay tahay in la ciidamayo sida asalka ahaa sharcigana dabcan lagu duugay qalinka laakiin xariidiimkii waxay taagayeen dagaalanka xigna cidna taaban karta mana carn ugu soo dhawaada dhinacan kale Israa'iil waxay isku dayaysaa sida la sheegay dabcan sida Ruushka uu sameeyo oo kale inay hesho ciidamad dibadaha ay ka keensato tusaale ahaan Hindi Afrikaan kada wixii la midka ah xataa dhinaca Ethiopia waxa la sheegay dabcan in ay jirto adeeg isfahan iyo ciidamo halka inay ka soo urursanayso wixii la midka ah marka hadda waxay leedahay dagaalka sidoo u socdo oo u ballaaranayo gaar ahaan dhinacan Xisbullah yani sida ay isdhahaysay wax uma socdaan sida darteed leedahay waxaan u baahanahay ciidamo ziyaada ah maxay la dhaawacina tira batay isbitaaladii ayaa buuxa waxa sidaas oo kale aan ka xumahay leeyahay in meedadkeena ay sida u bateen ka waran Israa'iil inay dalbayso ciidamo ziyaada ah ay baryotamaysa leedahayna macnaha dhaawaci dhimashada nagu batay sayid u aragtaa arinta macnaha hortii arin ma noocan oo kale ama aysan ahayn wax la sheego waan fiicannahay waan caafimaad qabnaa annaga ciidan doonaan qabanaa intaan aadna meeshan doonaan ku duulna Soomahan laakiin hadda xaaladdu waxay maraysaa ciidamo ziyaada u baahannahay ciidamo badan oo dhimashay dhaawac ayaa jira iyo wixii la midka ah tayib ninka Yatir Lapid oo mucaaradka ahna asagana oo wuxuu leeyahay Netanyahu uu ku mahadsan yahay inuu meesha ka saaray Sinwar Nasrallah iyo Haniya iyo Dayf sidoo hadalku dhigayo laakiin wuxuu leeyahay ciidamadeena sida loo leenayo oo dhimashada habeen iyo maalin baan arkayno maxaa xal oga ah macnaha waxaan haday iska socdaan oo waxaan dilayna aan leenahay anaguna la dilayaa dhimashada ciidamadeena sii socotee maxaa xal u ah ma una noo sheegin sidaas uu leeyahay dhinaca kale Masar aanu imaano iyo dabcan arintii Netanyahu laga soo dusiyay sida la sheegayo hal mar hadalka in la dhageysto نحن نعمل كل الوقت من أجل إعادة المختطفين ونحاول أن نصل الآن إلى حلول جزئية ولكن لست متأكدا أن تتاح لنا فرص بسبب مقتل سنوار حاليا كل من عليه أن يستقبل سنوار يجب أن يكون سنوارا أكثر من سنوار hadalka qol adiga xiran ayuu ka dhex socdaa mas'uuliyiin Israa'iilana fadhiya ma laga yaabaa marka hadalkaasi in la soo dusiyay sida dabcan hadda Al Jazeera u dhigayso oo kale mise waa ku talagal loogu talagalay in dabcan laga dhigo tasriib yani wax adiga marka la soo dusiyay oo kale iyo sir oo kale wixii la midka ah macna wuxuu ku leeyahay hadda sida noo muuqato leeyahay Sinwar meesha ka saarnay laakiin waxa meesha ka baxay rajadii ahayd in wada hadal iyo maxaabiista in la soo celiyo ay soo dhawaato meesha way ka baxday cid alle cid ay doortaan u leeyahay Hamas
waxay noqon doontaa sidaan u badinayno oo aan marka aan fiirfiirinay ay sirdoonkeena baarbaareen qof un asagii ka daran ayaa la keeni doonaa taasoo macnaheeda yahay in wax weyn ba aan iska bedelin yani waan dilnay laakiin midka ay keeni doonaan mid asagoo kala matala ama kasii dara ayuu noqon doonaa kow sidaa darteeda waxay doonayaan xamaas ula jeedaa in ay xabad joojin meesha ka dhacdo iyo wixii la midka ah annagana taa ma qaadanayno laakiin hal arrin aan samayn karnaa uu leeyahay oo ah furahan siinaynaa xabad joojin ku meel gaar ah sida masar ay noo sheegtay 2 maalin ah annaga danaa noogu jirta uu leeyahay marka hadalka aan sii socdo hal mar aan أدقيستا تقال أشياء ونحن سنستغلها سنعيد من نتمكن من إعادته حماس تقدم طلبات نحن لسنا قادرين على الموافقة عليها وإنهاء الحرب والآن ربما تتغير هذه الشروط وتزال إذا أزيلت فهذا ليس لأنهم يريدون ذلك بل لأنهم يريدون مساحة للتنفس وأنت تسألني ما الذي يمكننا أن نعطيه dhinaca mas intaan gaar wuxuu leeyahay marka waxa laga yaabaa xamaas inay ogolaato waxyaalaha qaarkiis ay masar soo jeedinayso culays hadii la saarana ma ahan uu leeyahay inay doonayaan xabad joojin iyo kada iyo wixii la midka ay maxaabiiska bedeshay waxay doonayaan kaliya hal mar in nafaas ay helaan oo ay tunaladan ka soo baxaan oo ay neefsadaan maxay la naqaskan ku dhajinay habeen maalin macnaha sida u duqeena ayuu leeyahay طيب حسيس عذاب إذا لم يكن إنهاء الحرب والإجابة هي نعطيهم أيام هدنة وهذا معناه نعطيهم مفتاحا وبعد ذلك يجب إغلاقه وأنت تعطيهم الفرصة ببساطة على أن يخرجوا من الأنفاق wuxuu leeyahay marka ayaamaan siinaynaa oo marka hudna ah ama xabad joojin ah taasoo furaha annaga aan haysano xilligan doonana xiraynaa marka ayaa u qaateen inay tahay xabad joojin rasmi oo kala ah laakiin anagu jeedadayna ma ahan uu leeyahay xabad joojin yani waa khiyaano caadi ah sida hadda ma la soo dusiyo hadalkan mise lama soo dusinayo waaba sida dabcan loogu talagalay say kula tahay أحد الاحتمالات هذا ما نناقشه حاليا وربما نتمكن من إعادة مختطفين كان هناك مقترح نشر في وسائل الإعلام قدمته مصر وهو يومين من الهدنة مقابل okay masar marka arrintan maxay uga jeedaa haddana u fiirso hadalkan aljazeera ay qortaan sidaas oo kale 2 maalmood ayaa xabad joojin lagu dhawaaqayaa kow 2 maalmood xamaas waxay ku soo daynaysaa 4 ka mid ah maxaabiista israa'iiliinta ayagana waxaa loo soo daynayaa in yaro maxaabiis ah lama cayimin ka soo qaad 10 loo soo daayay 2 maalmood ayaa xabad joojin la sameeyay 4 israa'iiliinta ah ayaana dabcan loo daayay ogowna halkii israa'iili caadi ahaan xamaas waxay doonaysaa inay ku bedelto kumanaan oo maxaabiistooda ah marka say kula tahay masar sida dad badan oo falanqeyn ay u dhigayaan ma israa'iili u janjeertaa oo 4 maxaabiis israa'iil in la soo daayo laguna soo daayo 2 maalin xabad joojin ah ma isu qalmaan iyo maxaabiis aan la cayimin taasoo tirada haddii la badiyo la leeyahay 10-20 inaysan ka badan laga yaabaa bal 10-20 naftirkooda israa'iil markay saa u soo dayso way cishan doontaa sida kuwii horeba dabcan ay u cishatay kuwii hore la soo daayay aawe badankooda soo cishatay bal arrintaas ay idinla tahay marka siday ahaataba almuhim hadalkan waa la soo dusiyaa la leeyahay sida hadda aljazeera ay u dhigayso marka aad maqashana khiyaanaha meesha ka muuqato oo ah يعني إن أنا حب جوجنا سمينا لو ما أنت رح كذا كدينا فرها أنا هيسن عن حرنا حلقان دون كذا يوحي لمتك أنت أسوأ أنت قدام بيسي طبعا غزوها كدعي أيضا دخين آد بدن وشعب بدن أي كل انتين إلا هدر تنا طبعا خار أي لقصو أورورينا يا نقوليها قدامي هوست هذا أنت أسي وحنون طبعا هذا لذوي بدنهين سيدي هتبع سوداننا حالة كسعتها وح جر معهن وحن كله كلا سودان وح كسعده وح أنا نهار الله أرك يعني سبحان الله سيدا طبعا سوريا كدعدو كلا انت اي سو قبطان دad tira badan oo nool ayaa la duugaya marka saciid marka madax loo geliyo oo ay halka imaata baashin ay arkaan inay neefta dhibaysa ay madax ka tooganayaan intaasi ayaan ku soo koobaya ilaahay suudaan khayr aga dhigo dhamaan wadanka ilaahay noo islaaxiyo salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ninkan ayaa dabcan aragteen laga yaabaa suudaanka ah oo garka intay qabtaani sida almuhim subhanallah khayr salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ogeysiis muhiima ku soo dhawow madrasada alfurqaan online ee xifdinta quraanka kariimka iyo tacliimta asaasiga madrasada waxaa lagu barayaa akhriska iyo qoraalka xifdinta quraanka iyo tajwiidka tacliinta asaasiga madrasada alfurqaan online waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh barista quraanka iyo culumtiisa fiiro gaara madrasadu waxay qaadanaysaa yaryar iyo waaweyn wixii faahfaahin intaasi dheer fadlan kala soo xiriir lambarada shaashada ku qoran bushaaro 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 dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha dugsiga al-anfaal online quraan waxa uu kugu bushaarinayaa inuu qaadan doono fasallo cusub waxaana ardayga wax lagu bari doonaa isagoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga wadooyinka uu dugsigu bixiyo waxa kamid ah barashada higaada akhriska iyo qoraalka quraanka kariimka ah barashada salaada
barashada ducooyinka iyo barashada luqadda afka Soomaaliga. Casharadu waxay ku baxaan aaladaha Skype-ka, WhatsApp-ka iyo Telegram-ka. wixii faahfaahin ah kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. معهد نافع لتحفيظ القرآن وعلومه أديكيو أساقا أسل واد وداكتان أراكيو إيتالكيو إنايانا مديريدي أقونتاد كدافتا معهد نافع أونلاين waxa ay ku diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yar oo kooban ku baranayso iyo taxfiidka Quraanka Kariimka ah iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. halka waxa kugu diyaara macallimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiriiska. waxaadna kala xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. معهد نافع لتحفيظ القرآن وعلومه.